hay'adda wadaniga ah ee aad ayaa waxay toobar soconayay muddo 7 maalmood ay u soo xidhay 14 kalkaaliyaal caafimaad oo xanaanada xoolaha ah. Toobarkani oo ku saabsanaa kor u qaadida xirfadda kalkaaliyaashani ayaa waxa maalgelisay hay'adda UN OCHA SHF waxana fulinaysay hay'adda aad. Toobarkani ayaa kalkaaliyaashani ka faa'iideystay waxay ka kala socdeen gobolada Sanaag iyo Saaxil. Ugu horeyntii xidhitaanka mashruucani waxa ka hadlay maamulka hay'adda aad ee gobolka Tuudar Khalid Cabdullaahi iyo sidoo kale gudoomiyaha guud Xuseen Ismaaciil Jaamac waxaanu faahfaahiyeen mashruucani. Waxaan maanta joognaa soo gunaanadkii iyo xafladdii soo xidhitaanka hawshii muddada socotay ee ahayd aqoon kordhinta kalkaaliyaasha caafimaadka xoolaha kuwaas oo laga soo kala ururiyay labada gobol ee ah Sanaag iyo Saaxil. Mashruucan waxaa maalgelinayay SHF qolada UNOCHA SHF waxaana fududeynayay oo maxay ahayd hirgelinayay hay'adda horumarinta beeraha ee magaceeda marka la soo gaabiyo loo yaqaano aado. Waxaa sharaf noo ah dadka 14 qofa ee sida tayaysan loo soo xulay hore u lahaa khibradda iyo aqoonta kalkaalinimo ee xanaanada xoolaha inaan maanta siino una soo gabagabeyno aqoon kororsigoodii kaasoo ahaa in kor loo qaado aqoontooda. Oo macnaheedu waxa weeye dadku markay aqoon qaataan batch 1, batch 2, batch 3 kolbada xanuunadii way isbedelayaan, dawooyinka way isbedelayaan, imikana xaalada abaareed baa dhacay, xoolihii waa jilicsan yihiin. In kolba xaaladda jirta lala tallaabsado alxamdulillah si fiican buu noogu soo dhammaaday. Idinka maadaaba halkan laydinku toobabaro maanta dee aqoon laydin siiyey, macnaheedu maaha inaydin goboladiinnii ka timaadaan halkan dhowr cisho joogtaan wax laydin sheegsheego dhulkii aa ku noqotaan. Ee waxa weeye dawada laydin siiyey iyo aqoonta laydin siiyey adeega bartii loogu talagalay inaydun gaarsiisaan. Hawshan oo qayb ka mid ahayd ka jawaabistii abaarihii ka dhacay dalka oo runtii ah xagga xoolaha balse sidii wax looga geysan lahaa xagga caafimaadkooda farinta anigu aan idin faraya wax weeye dalkeennu wuxuu ku tiirsan yahay dhaqaalihiisakooda xoolaha weeye. Xoolihii noolaa abaartii imikana taageen sanadkii horena xoog dalka u soo martay in fara badan oo xoolihii dalka joogay ah ayay baashaasu xaaqday. Xafiis ahaan waxaanu ka fikirinaa in la helo information isku xidha ama xog ku saabsan xilliga uu qofku u baahan yahay hantidiisa inuu u bedelo si kale. Dhakhaatiir waxaa laidiin tababaray dhakhaatiir xoolaha inaad irbad iyo dawadaasun daba taagnaataan lama rabo. Mar haddaad tababaran tihiin waxa loo baahan yahay waxa weeyaan in qofka xoolo dhaqatada aad ka caawin kartaan macluumaadka kale ee aanu isagu haynin ee ku saabsan bilmitir saadaasha hawada oo kale. In la fahmo neefkunu mar buu u baahan yahay adigoo og inay abaari soo socoto inaad kaash u beddesho gebisa inaad iibiso waxay yaraanaysaa khasaaraha qofka ama qoyskaasu ay abaartu geysanaysa la yareynaya. Geesta kale xubna ka mid ah kalkaaliyaashani caafimaad ee ka faa'iideystay toobarkani ayaa waxay hay'adda aad uga mahadnaqeen mashruucani ballaadhan ee kor loogu qaadayo tayada kalkaaliyaasha caafimaadka ee xanaanada xoolaha. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay marka hore, marka labaad waxaan u mahadnaqayaa hay'adda aad oo noo suurtagelisay inaanu ka qayb galno toobarkan muddada soconayay ee ahayd baraarujinta wixii aan horu baranay. Waxaanu baranay wax aad iyo aad u wanaagsan, marka aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan u mahadcelinayaa hay'adda aado iyo macalinkayga qaaliga oo maxaan ku leedahay waxaan hore u soo dhiganay dib noogu baraarujiyay. Anigu waxaan ka yimid Sanaag, maxaan ku leedahay dawooyin badan oo aanan hore u arki jirin baan hadda lay tusay oo maxaan ku leedahay aan toobar ka qaatay oo aan garanayaa haddii maxaan ku leedahay bari kamaan iga hor yimaadaan. Gabagabadii xiritaanka mashruucani waxaa soo gabagabeeyay hadaladii laga soo jeedinayay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga gobolka Tugdheer. Waxaanu yidhi waxaad had iyo goor dhakhtarka xanaanada xoolaha wuxuu daweeyaa waxaan hadlayn qofka hagrada waxa aan hadlayn isaguna ma hadlo si kala laga dhigaa. Waxaan aad iyo aad idinku idinkula dardaarmayaa aqoontii sidii laydin siiyey inaa u siisaan oo aad u dabaqdaan deegaanadii aad ka timaadeen aqoontii aad halka ka qaadeen iyo tii aad horaa u lahaydeen aad siisaan. Isku soo wada xoriyo hay'adda wadaniga ah ee aad ayaa waxay ka shaqeysaa horumarinta beeraha iyo deegaanka. Waa Khalid Bakayle, fogaan aragga xorta Star TV Bro.